مشروع وين بر أما برو باب لوسو غابيه وحو كميد يهي مشاريعده واوين سامين تاوين كله بهذا واح برشده قارهان وحو كميد يهي مشاريعده كجواب تباهيها كوحسن قرشو هوليات كشان تصنع اسو سعوتا وزارده واح برشده اوقرون وحانا وضاه وزارده واح برشده هداية تعليم تصاري حكومة فدرالك صوماليا وكاشان ايسا دورة قبلاديدة كلاها جوبلان هيرشابيل كوفر قلبيد يو قبل كبنادر بر ama baro waxa uu target gareynaa ama uu rabo inuu ka jawaabo baahida 100 kun oo arday Soomaaliyeed ah oo aan fursad u helin adeega waxbarashada aasaasiga ah kuwaas oo da'doodii ka gudbay ama aan fursad waxbarasho helin. USAID Somalia is proud to support the Barma Baro Teacher Learn Accelerated Basic Education Program. Through this program, we partner with the government of Somalia to provide opportunities for children who've never enrolled in school or who have dropped out the opportunity to learn. Through its strategy, USAID Somalia aims to support Somalia and the people of Somalia to more effectively withstand shocks and stresses and to increasingly drive their own development. Education is critical to accomplishing this goal. Barma Baro is also how USAID Somalia contributes to the US government's international basic education strategy. This strategy partners with host countries to increase learning outcomes and to increase access to quality education that's inclusive of all children. waxaan aan insha Allah ta'ala mududas kooban in mashruuca socodo ka faa'iido doona arday Soomaaliyeed ah oo mujtamaac Soomaaliyeedna ku soo gori doona xaalad amni oo wanaagsan mid bulsho iyo mid dhaqaale intaba USAID is excited to see the Barma Baro program start in classes and we look forward to learning along with all the students, parents, teachers and officials about how we together can create more opportunities for Somali children to learn. waxaan u mahadcelinaynaa USAID oo fankan bixisay iyo bahwadaagta hormuudka u ah bar ama baro oo runtii farsamadooda iyo aqoontooda la garab istaagay inuu guuleysto mashruucan weyn oo dowladda Soomaaliyeed iyo waxbarashada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna u noqon doona dhaxalgal insha Allah ta'ala.